dani hadda ku haboono inuu soo noqdo inuu ka yara nasto oo bacdigee darsi ninka ka dambayo suu xukuma eego bacdigee isa saxo oo qofka Puntland danta ah waa qofka federaalka la socda oo aan ka dhigin balkanism balkanism iyo federalism waxa u dhaxaya balkanism ku waa dawladda dawlad laga garab furay dawlad yar yar oo col isku ah islaaya badanaana waxa sameeya legacy of colony gumeystii hore sameeyay suu dalka weligeed dadku qaar waxay ku haboon yihiin in la hago qaar waxay ku haboon yihiin wax hagaan qaar waxaad arkaysaa xanaaq isma qaban karo binaadanka ilaahay ba sameeyay isagii dawladdu isku mayna fiicneen suxufi isaga iyo beelahu isku mayna fiicneen isaga iyo reebari isku mayna fiicneen isaga iyo reegarow caasimada ku yaala isku mayna fiicneen marka yey isku fiican yima dhig shacabku waxaan u sheegayaa haddii ay u baahan tahay Soomaaliya diktatoornimo in la dilo ida amin oo kale siyaad barro kale dadka la layo sidii Puntland loo layay haddaad raalli ka tihiin deedani doorta haddii kalan qof laakiin laga yaabaa raggaas xataa uu arkiisid inay madaxtinimada markay u tartamayo waxa ay doonaan ay sheegayaan laakiin hadduu kursiga isbeddel uu ku ridi karo raggaas isku beelman yihiin oo waxaan ugu xaqliyay ma jirto may isku raggaas saaxiibtinimada xitaa isku ugu xaqlin karaa haddii su'aashii weydiiyo kaan u sheego oo tahay ninka aliga qabto aad iyo aad waxa weeyaan raggaas aan sheegayo waa rag Soomaali u haboon oo waxaan ku bees gareynayaa aqoonta bismillaahir rahmaan rahiim salaamu alayhi wa alaykum rahmatullaahi wa barakaatuh kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan uga hadlayno xaaladda dalka guud ahaan waxaana wareysigaasi aan la yeelan doonaa professor Shafici Yusuf Umar oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed isla markaasina wax badan xog ogaal u ah xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha la xiriira dhinaca siyaasadda halka xilligan ay marayaan professorka waxaan wax badan ka weydiin doonaa arrimaha la xiriira doorashooyinka maamulka Puntland ka dhacaya oo xilligan diyaar garowgii ugu dambeeyay uu socdo iyo sidoo kale arrimaha la xiriira faragelinta dowladda Itoobiya ay ku sameysay madaxbannaanida Soomaaliya professor markii hore ku soo dhawow Ogaal TV sharaf ayay noo tahay in qoraysigan aan ka qaadayno soo dhawow aad sanad xabda xasan caaf xasan kaafi way hay professor aad baad u mahadsan tahay soo dhawow deegaanada maamulka Puntland maanta waxa dhacday hadal jeedintii musharaxiinta u tartamayay xilka madaxtinimada maamulkaasi bal guud ahaan habsami u socodka doorashooyinka ka dhacaya Puntland sidee bay kuula muuqdaan xilligan bismillaah wa salaam ya shacabka Soomaaliyeed dhamaan waxa ila muuqdaan in ay Puntland mareyso waqti taariikhi ah oo ay tahay inay kala doortaan in siday ahaayeen lagu faani jiray ay ku soo caanamaashay iyadoo ahayd maamadii federaalka dawlad wanaaga inay doortaan nin ku haboon maadaama uu weligeed aysan ka dhicin boosaaso dagaalaan ogeen garowaan ogeen inay arrimahaas xalliyaan oo ay u horseedaan Puntland inay gaadho doorasho iyo cod iyo qof taasna waxay ku noqonaysaa qofkay dooranayaan marka waxaan u arkaa inay tahay guul horta in la isdooranayo oo dowladda Soomaaliyeed maamuladeeda ay horay u socdaan laakiin haddana markii shacabka Soomaaliyeed dhammaan weliba u badan yihiin reer Puntland wax yara dareemayaan xoogaa in wax la saxo anaguna waxaan leenahay intii uun la saxo oo qofka Puntland danta ah waa qofka federaalka la socda oo aan ka dhigin balkanism balkanism iyo federalism waxa u dhaxaya balkanism ku waa dawladda dawlad laga garab furay dawlad yar yar oo col isku ah islaaya badanaana waxa sameeya legacy of colony gumeystii hore sameeyay suu dalka weligeed dib ugu jiro ma dhacdo Itoobiya raashka maamul goboleed kamid inuu dalka leh heshiis la galo marka waxay caqabad ku noqotaa arrinta noocaas isla maamulka ah arrimihii horumarka iyo waxaas iyo inay dhibaato imaada marka waxaan dhihilaa qofka ugu wanaagsan ugu wadanisan ugu daacadsan xildhibaan way noqdeen say ku noqdeen ba ha noqdaan waxaan leeyahay marka fariintaydu wax weeyaan in ay doortaan shacabka reer Puntland oo aad u wanaagsan dad gob ah
سكستوي كوي مادام با إني دورتان قفك أو ونكسن ربطلان أو ونكسن أي سومالي أو دانو ونكسن دورشد بطلان مركان نيقنو دبعا مرحلة ذاك الدوم بيسوا مرتي مدحويني هدا نوقتي وكاي اللاضي سعيد عبد الله الدني وحود معنا إن بطلان يكاد عدد دورشو قفي عضاء إن كستو أرنتاسي أي سورة قلي ويسي سيدو كلا بطلان حلقا نحكو سؤالي سا يدو حلبان ذي كسو قلي جيرينينا عقو بلاد الصول سناقي عين إن حلقا نايسن سو قلينين بل حالك قود دورشاد حلقا محوم موقن كرا بطلان مركا لايقو ما دام كراستي إن قاتوما حالك أي كبحين والله حقيقة ذو أنوحان قبا مامولك أمبا سبب واح مامولك وقتها تشوغا inu maamulkii hore u jiray han noqdo koonfur galbeed han noqdo jubbaland ama puntland inu meeshu joogay dib uga dhaco ama inu horumar sameeyo ama inu qalalaasi yimaado ama waxa uu sabab u leeyahay qofka meesha joogoon baa sabab u ah wanaag iyo xumaan waxa yeelay tab qofkaas aska leh marka waxaan dhilaa marka wixii soo baxay oo shacabku wada arkaan reer puntland iyo Soomaali arkaan intay ku bees gareeyaan markii hore halkeen joognay maanta xageen joognaa anaga iyo dawladdu seen isku nahay dhaxdanada sense ku nahay butland sense ku nahay intay eegan inaysan ku khamaarin lacag waa qaadasho go'aan kuna codkuna waa sir marka saas leeyahay diintooda dadnimadooda mustaqbalkooda jiilka soo socda dhan bay saameynaysa marka waxaan yar kuma noqonayo waxaan leeyahay waxa ku filan waxa aad weydiinaysid wixii soo dhacay Saciid Cabdullaahi Dani xilka muddo soo hayay haddu ka degaya dabcan wuxuu kamid yahay musharaxiinta tartamaysay la dooranayo سعيدني هادو ديبو صولابت بوتلان محي وجيه كرتا والله مدحوين سعيدني أنو صفي عمبانو أقانا سوغو فدرال كا وزير أيان قرنيا وصاحيبا ناهي وحمان نومر دحيوسو لكن مركا أي تهي داتكو قار وحي كوها بوين إلا هاقو قار وحي كوها بوين وحاقان قار وحاد أركيسا حناقة اسمه قبان كرو بن آدم كلاهي باسبي هذا عمر بن الخطاب نوح وهان الحناق بدن ماشي أبو بكر وهان الدجن مركو حان إلهي بدك أسمي مركا وحيد عي واجست بيرسونالة تجيسة هم بيكي معنا يعني مدحوينا داني هذا نوح اسكفي عنه سكير النصتو شخصي هان واي وحب مدحوينه صوت رتمي وزير بوصاها وصاح حكومي بطلان و وحجرته جرو مركا قبته حقيني قبته مركا وحابون inta laga gaaray dawladnimo habkan lagu caana maalay hadda yani wqooyo kala wad aragtay ama yani mareekanka fada yani waxa qabanaya dimuqraadi baashi ba qabanay wali ma naan gaarin marka habkan lagu caana maalay oo mar qarda qabanayaan kan qabanayaan aydo la eegay la xeerinayo aad fahmaysaa baan u malaynaya dadku way fahmayaan marka hadii intaad wixiina aad dhaafto wixii saxda ahaa intaad dhaafto wixii la xeerinayna aad dhaafto tir xoog baan xilbanaad ku keensanaya oo baarlamaankii baan xoog yani qoryo wadeegsanaya ninkan doono erinaya dagaal ka ridaya hadda waa laga yar fiican yahay madaxweynuhu wax buu soo qabtay wanaagsan laakiin isagii dawladdu isku mayna fiicneen suxufi isaga iyo beelo isku mayna fiicneen isaga iyo reebari isku mayna fiicneen isaga iyo reegarow caasimada ku yaala isku mayna fiicneen marka yey isku fiican yima dhigi kara waxa tir haska nasto hadalkaagu soo uma eka in dadka ka soo horjeeda qayb ka tahay in xukunka Saciid Dani uu dib ugu soo laabto deegaanka Puntland nasiib wanaag waxa wacanay shakhsi la yaqaan qofna lama jiro laakiin Soomaaliyan la jecelaysanaya laakiin nasta tir hal nasta waxa la jeeda waxa weeyaan kuma haboono hadda inuu sii hayo way iska cad warkay yani waxaan idhi waxa la qofka hal la eego wuxuu soo qabtay wanaag iyo xumaan hal ugu miisaama macnaheedu wax weey waxbaan tuumaya ana waxaan ku wareeyay dagaal ba ka dhacay boosaaso dagaal ba ka dhacay garowe mid buu hadda Ilaahay naga badbaadiyay isagii dawladdi mood socdaan yani waxyaalahaas marka waxaad garanaysaa ee Puntland ba ay sheegayaan inay santan waheen dadka qaar ba waxa qabaan marka waxaan qabaa shakhsi ahaan in shacabka uqdad loo galiyo dawladda oo lagu qariyo horumarkii iyo laga rabay inay dadka shaqaaleysiyo ma keenayso horumar ma keenayso waxa looga baahan yahay hoggaamiyaha wax weyn dowladnimada yani federaalku wax weyn dawladda oo la dhaadhaciye service ku la dhaadhaciye Soomaan in service ki u dhaadhaciyo oo dadka horumar u raadiyo oo yiraahdo waxaan kar waayay dawladdu hayba qabato laakiin dawladdi barbar socoto oo lacagtii kalmad iyo horumarkii laga jiro oo dadkaagu rafaadaan adna aad dagaal ugu darto
حسن قافي هو عقلي ما هن جابر ده يويل كله بجيركا وهو قرن يا رنتاين خلاص هذا كان صن رأيه حتى هذا صن نقضه هذا الكي جوان قوات كسانية داني هذا كم هبانه إنه صن نقضه إنه كير نستو أو بعد جد درسي نك كقدم بيسوق حكومة إيجو بعد جد إذا صحه أيه أو هبان لو كور أكسنا أنا ويجرتها لو كور أكسنا أو قبتين ويجرتها لكن قفك واحد لقوم بيزامع بطلان إنتو جوج محاناه وحدعي بي اس دغال با كدعي بوساس مديسه وصح وكوسو غير دغال با كدعي صح اوكي برلمانكي وحا لو ادكسدي حوق مديسه واغرت شعب كون سداس اي قريا وحربا ددك قار وحي قبان ان حكم جلعسن سيدي سبا وسن فيقنين سعيدن نينك ليرادن حكمكيسو اد وادغ يحي نين ديكتاتوريه كو دقمي كار او يحي dadka siyaasadda oo darro sa qarkood waxay qabaan in dalkan soo kabanaya dadkiisa diktatooriyad mooyaan aan wax kale lagu hoggaamin karin aragtida noocaas miyoosan ku muuqan in adiga shacabku waxaan u sheegaya hadii ay u baahantay Soomaaliya diktatoornimo in la dilo ida amino kale siyaad barro kale dadka la layo sidii Puntland loo layay haddii raali ka tihiin deedani doorta hadii kale qofku أنا أصلني هذا الكاتب. وياه وحربا أنا إجنو دنا عكله مشرحين بضم بترتميسا وحقيب كأه وزير كمال يدا معمول كبوتلان حسن شراب قال نك اللي راهدو فرلا قيب كأه إيهو جميل كله حلقان يلا صادل نك راو سلا ده وكوه بوني هاي الله إله حلقان كرسي جانو كفرستو سدوا كلانو هو جميل بوتلان وحق ضرر دان هذا أطل ما منو هبل باور عسادان عنه وحين قلنا سا corruption aan balse anuu waxa ii dhawaa wax faa'iido ka heli laha ama wax ii socodsiin la project iyo oo dani oo meelo badan aan iska soo galeyno waxaan dhiiray waxaan leeyahay shakhsi ahaan sida gobnimada ay tahay shacabka Puntland oo ah dad xadaran leh oo hatta gumeysiga markaan jiray dalkan dhan waxa lagu tilmaami jiray Puntland waqtiga xisb showd aan xirir kale lahayn waxa ay ahaayeen dad xadaran leh anoo gumeysiga markii lagu jiray waxay ahayd gumeysiga xitaa la shaqeeyay oo deerna yara dhaamay oo illa garisun sibar waxay naga garanayaan qofka ku haboon dowlad wanaag aan xanaaq badnayn shacabka Puntland aanan dagaal gelinaynin dowladda iyo isku wadaaytan ugu bimso wataas dowladda iyo isku wadaaya oo no wadaaya inaan patrol kas la soo baxna hadii la yiraahdo ciidan baan sameysanayna sameysanayna دستور كان دبستري ده دبستري من شدال كان لسه بعيدنا لسه بحمنه أوكي يعني ملقوه فائدين حتى دي بي ولا الله صح الله صحي كان عاستدي وحي قران إن وبص كبعد السوق كبعد هرمون بيجاري سوق كله وحن لي هاي شخص يكوه بور إذا كان جاي قان قف كصومالي سكو ضيع دين يتقن يدول دوار إن أتكتب مسين نكاس دورته أو عن شخصي عن بيرسوناليتي وين أحسن لأن هذا إسقرحي وخد بدي إسكو أدي ماي qofka shakhsi ahaan background kiisa haloo darso ilaahayna waxaan leeyahay adeeg waafajiyo qofkeedii wanaagsan halka sarba ina su'aal ka weydiyo dabcan musharaxiinta tartamaya dhamaantood waxay leeyihiin dawladda xiriirkii la xumeeyay ayaan wanaajinayna doorasho iyo qof iyo codan gaarsiinayna deegaanada maamulka Puntland iyagoo waliba siyaasiinta Puntland ka soo jeeday inay yihiin hooyada federaalka ama Puntland ay tahay aadana xukunka markay yimaadaan siyaasiinta wax badan baa isbedela isbeddel ka xageeb ku yimaada dalkan waa dal qaybiyay oo federaal loo qaybiyay waligaa ka soo horjeeday dadkuna way garanayaan anuu federaal moogleen 4.5 maan moogleen dadkuna way iskii loobeen federaalku inuu sun ahaan hadda noogaanay yaani federaalku wuxuu ka soo bilaabanayaa badda wuxuu ku dhamaanayaa dalka jaarka oo dana naga leh marka wax weeyaan dad ninku markuu yimaado isagoo fiican baa waxa u hanjabaya dalalka jaarka waxa la leeyahay waxaan ku sameeyna waxaan ku sameeyna badigeedna black mail in baa loo sameeyay black mail wax weyn dabin la gali siyaasiga oo in dadku ogeyn fara laga hayo siyaasiga la soo caawinayo badankood waa rag fara laga hayo yaani wuxuu wuxuu diiday wax leeyahay wixii marka taasa waxay qasabtaa in damaaciga shisheeyaha anagu qofkiina la joogo uu fuliyo laakiin waxaan ku yiri qofka yaan la eegin hadda hal la eego waagi soo hore qof iska degano wanaagsan aqoon leh Soomaali isku wadi kara ayaa isku wadi kara Puntland isku wadi kara waa waxaan idhaahdo dadka markaan kala hadlay corruption ka waxaad Soomaali u wanaagsan ayaa shakhsi ahaan yaa maraynaysan kasi noqon kara marka waxna garanayo
ربطلان بنا قرن لأن أنا أشوف لما كسر جل أرمود إن قالوا فرحوا قالوا لك سياسية تاي أرنت أقولهم دل الشاء وكور قبل كرتاس كافي أرنت وحين قن سا حتضرو هتاني ده هذا قف كاس دورتا حلبان وحن الحلبان هذا الدورتا يو ولا له يو سومالي ده أو ربطلانا وحين قرن يقف قن سا وحين السيد دورنا كوي مدن الأول بهالصيو هن نقد جندري مركي هري هكشقيه حفيز هكشقيه ما أنت إلهي سقوا هيا هذا حلبان بقول هيا هذا حلبان أو دوران كان مسؤولية قادة يقف كإيمانية لما طلع هي العقبة الجوسية هدي العقدة الدم بيجي ده واحد صحيح هذا كرتاه قف كأقوى نفسين الدور هدي قف والبو ماشي ساكت تجلس وضمير كيسو وضه واحد دوران يعني قف كأقوى نفسين أنا تقول بروفيسور طبعا إن بضم بعد كان وصول جوكتي دولتني مديسة دتكي طبعا أولو لينا هنا وحكت اسم دل كان عجيز وكوسو استعجل قيب كأحد مرحلة ذكر الدونا صومرتي دولتي دل كان صومرة والله صو الشقيس أي حلقان وحتى المهم يسأنا ذن جرين كرين قفكة سياسي جاءها سياسي أنت الله ضارنا يبوت لنا مركل الله يجوا عمو بس كوسو الشرح حلك مدعوينا قفكة كوها بون ما جرين كرم يضلا رك بضمن صاحبنا أكون جرا حق بضنا وندوني يعني صباح ويجرا لكن هذا شيء بركو حديد انت هنا لنا انا وحق لي صديد وحين نقنسا رغان لي اله رغا سو صار ويجرتا او اركو اني سومالي كو هبوين لكن ملغي يا رغاس حتى او اركي سيد اني مدحتنمده مركه او ترتماي waxaa i doonan ay sheegayaan laakin hadu kursiga isbeddel uu ku ridi karo ragaas isku beelman yihiin oo waxaan ugu xaqliye ma jirto ma isku ragaas saaxiibtinimada xitaa wax isku wax galin kara su'aashi weydiido kaan u sheego oo tahay ninka aliga qafto adiyan aan hawiyan ragaas aan sheegayo ee war rag Soomaali u haboon oo waxaan ku bees gareenaya aqoontooda ee say u shaqeeyeen intay shaqada hayeen waxay noqdeen qofku iska meel yeeli karo in badan laakiin wuxuu markuu doorashada galayo iska been buu sheegi karaa laakiin waxa la eegaa waqtigiisa hore hadii shaqo inta loo dhiibay shaqadu uu saga tagay ama shaqadii uu dhameystay waxa la eegaa background-kiisa suu ahaa markuu waxaan ku celinayaa qofku qofku bedeli karaa Soomaa ما بدل كل إن شاء الله بدله ويا رجعنا لو كان عاجز توه حنكو شيء شعب سوالي نو شيء يا وحجري جرتي دولة دنا ده هاي اللي رادا IOM أو أرفاي سارس كوه حسين جرت رجع تلا تلياش العقب حسين جرتي لا تلياها لبا وزارة ده هو حيلان لبا لا تليها لا تلياها سو حلو قصبة يا وزير كإنا قاعد تقول نقام وحي وجد جرين بروف بروف مركه وجد عن وزير كعبسنا يمحون قلنا يا عليه والله ده ونعس مركه وحلو وجد جرين كونديشن استراتيجية أيها نودجين جري وزارة البيرة وزارة أوكي دستور ما أنا قلت واحد لو وزير لنا يعني أفكر مركز ساسو كل ويد عكرتها لكن واحد جرت ضد سو شقي ولا جرني عبد الحافظ حسن قافيو باجرونك هذا الجرني ما لبدر كره مثل ما بدر كره مركز دل كان أنا قلت أنا لم أدوني وناك مركز حا من سنت هذا أنا لبدر كره هذا إني بطلان دور شدة كتاب قلاع كجيران دوري هنا للشيعين عن إلهي نقبر يو إنه إلهي وافجيو كانوا جوا نكسن حد يسوق حال من الأول أجد دوتها اللي بعد نظنا ما يدل لما هو ذاكي حلب على نظنا عن حلب على نظنا عن كرة هيو والله يلا وإذا كان جي قانا كان هو ناك سنة إذن كوا إلى هذا الحساب نجاه إذا ما هيو شاف عبا العقد السوسي شاف وحد نهاية هبلو حصر وحلو قل إيه هذه أيا إله كل جاك ويدنيا شعب جبت لنا أو دجال لقلي أو اللي بعده كشري إذن كأيا كسار كره سومالي أو نوجه الرئيسين فدرالكي إذن كأيا هرو وذي كره إذن كأمر كره ونوعها ما مدي هذا ما حن لنا لنا عينك سو نقد ilaahina nabad ha ku dhamaayo horumar baan u rajaynayaa butlaan doorashadeeda bari ya dhacaysa maxaa talo u jeedin lahayd waxaan talo u jeedinayaa in ay horta si stable ku dhacdo qofkii soo baxaba in la aqbalo qofku doono noqdo because dani ha noqdo duro oo dani waa Soomaali laakiin ragga kala gacay laga Soomaali laakiin nasta dhisi Soomaali no hadii soo bax sharcadu ku soo baxo walaa wala shaqeynaya أنا هذا لفت كنا وياك سور جيدي ماكي مركو صباح وياك سور جيدي لكن مالكوا صباح وحنا رجي استيتيفك استاجيني يا رده حاب الحب مدع كرت هلا الله شغله هو يوم وحوان وحنا مهمة low and order حضو صباح أنا دوري وين لا شقيه ما وح كون يعني نبضة يباش حبضو حضي هالمر بعضه لا ما قبنا كره وأنا وحنا كون رادو رجع حق شو ولي برجع أود له رجلها وسوق من كل رأيه لكن حرب أنا سوا في جسد حمستو إيو حضو صلاة هلا الله شقيه شرعي أنا وحنا كنا قلنا نظام شرعي اللي يرادو مجورتي هذا يضف كو الدورتان نوع عصدت كاس أي أساسن ويسوي ونكسر أنا خلدم بين بنادم بنا هدية هدي أنا وحنا يرادو أي القادم وياه معنى هذا هو وين واحد قرتن حلب عنا ذا يشعب كبتلان إن خلدنا أي قرتن معنى هذا ما المرة بينا أساسن أنا وقويان بنا سياسي بنا وحنا شيء يا سما وحنا سنة كمصرينا هنا سكبلنا كو خلاه ورق وضع الروضة بتلان درة مركب حندي لا قفكي صوب حبا وأنا أقبله.